bandhig ciyaaraha wadaan oo kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena bandhiga waxa aad ku daawan doontaan kulamo xiiso badan oo caawa la ciyaari doono, waa kulamo saaxiibtinimo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha aynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa oo la wareegtay Bayern oo u ciyaarayay kooxda Bayer Leverkusen. Tottenham waxaa lagu wadaa inuu isaga dhaqaaqo kabtan Harry Kane oo looga gacan haatinayo kooxda Manchester City. Waxaynu eegi doonaa ciyaartooyda kooxdaasi ee diiday tababarka sida Harry Kane ee isaga tagay kooxdaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa kooxda Bayern Munich oo ka baaqatay kulankii Super Cup-ka dalkaasi Jarmalka kadib markii qaar ka mid a ciyaartooyda COVID-19 laga helay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa tartanka olombikada ee wiilasha kubadda cagta oo meel xiiso badan maraya. Brazil oo reer horyaal uga adkaatay Mexico 9 sano ka hor ayay kama dambeysta koobkaasi olombikada ku kulmeen iyadoo Brazil uu ku guuleystay tartanka. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, xidigeedii ana kabtankii kooxdaasi Jack Grealish oo wararka xanta ay sheegayaan inuu ku biirayo kooxda Manchester City ama heshiiskiisa la soo afjaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka bandhigga ciyaaraha kaga bogan doontaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo bandhigga ciyaaraha. xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League ee wareegiisa knockout-ka ama kulamada loogu soo baxayo koobka Champions League, iyadoo sidoo kale kooxda uu leeliyo Stephen Gerrard ee Rangers guuldarro ay la kulantay kadib markii kooxdaasi Rangers ay 2-1 guuldarro ay kala kulantay kooxda Malmo oo garoonkeeda lagu ciyaarayay. Malmo ayaa ka dhisan Sweden, hase yeeshee lugta hore ayuu kusoo ilaaday 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Malmo. Gerrard iyo kooxdiisa waa ay lumiyeen Rangers haddii hali waxba ay ugu adkaato gurigeeda kooxda Malmo. Tartanka way ka hari doontaa, waxaana soo bixi doonta kooxda kubadda cagta Rangers Spartak Praga oo ka dhisan Czech, waxa ay la ciyaartay kooxda AS Monaco oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Labada kooxood ayaa ku kulmay isla gudaha dalkaasi Czech, 2-2 waxba ayaana looga adkaday kooxda Spartak Praga. Kluch iyo Young Boysna hal iyo hal ayay ku heshiiyeen kulan ka dhacay garoonka Kluch. Jan Ginki oo ka dhisan Belgiumna Shakhtar Donetsk ayaa gurigeeda ugu adkaatay oo 2-1 ayaa lagu qarijiyay kooxda kubadda cagta Ginki, iyadoo sidoo kale PSV Eindhoven iyo Midtjylland oo ka dhisan Denmark iyo Eindhoven oo ka dhisan Holland ay ku kulmeen isla gudaha dalkaasi Netherlands. PSV Eindhoven ayaa 2-3 iyo waxba ku adkaatay. Sidoo kale kooxda Olympiacos Lodogas ayay la ciyaartay 2-1 ayay ku heshiiyeen. Isreerabka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League ayaa la ciyaarayaa, iyadoo sidoo kale caawa kulamo kale oo la xiiso badan la ciyaari doono. Waxaa ka mid ah kulan xiiso badan ee dhexmaraya Spartak Moscow iyo kooxda Benfica, kuwaas oo ka kala dhisan dalalka Raashka iyo sidoo kale Portugiiska. Labada kooxood ayaa ku kulmi doona garoonka kooxdaasi Spartak, waxaana kulankoodu uu yahay mid kale oo xiiso badan. Dinamo Zagreb oo ka dhisan Croatia waxay la ciyaari doontaa sidoo kale Liga Warsaw oo ka dhisan sidoo kale Frankfurt iyo Slavia Pragana waa ay wada kulmayaan. Kooxaha sidaas ay u ciyaarayaan waa israfraabka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay difaacanayso. Sidoo kale kulamo kale oo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa, hase yeeshee markaan waxaan idin hayaa kulamo xiiso badan oo la ciyaari doono caawa iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Waxaa ka mid ah kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhexmaraya kooxaha Everton iyo Manchester United, kaasi ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, hase yeeshee caawa ayaa sidoo kale kulamo kale oo xiiso badan la ciyaari doonaa. Waxaa ka mid ah kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmaraya kooxaha Chelsea iyo Tottenham, kuwaasi oo ka wada dhisan magaalada London. Macalinka kooxda Tottenham Nuno Espirito Santo ayaa doonaya in kooxdiisa cusub ay ku duulaantigi doono 2022-2023 uu tijaabo ka qaado. Sidoo kale kooxdaasi waxaana la ballansan yahay koox kale oo ka dhisan isla London. Labada kooxood ayaa ah laba kooxood oo aad u xifaaltama, waxaana kooxda kubadda cagta Tottenham sidoo kale ka maqnaan doona kabtan Harry Kane oo diiday inuu soo xaadiro tababarka kooxda kubadda cagta Tottenham.
labada kooxood kulmadii ugu dambeeyay ay ciyaareen. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 14 kulan badisay, halka kooxda kubadda cagta Tottenham ay adkaatay 5 kulan, 9 kulanna barbara ayay galeen kulmadii ugu dambeeyay labada kooxood ciyaareen. Kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen hal iyo waxba ayaa looga adkaaday kooxda Tottenham, waxaana uu ahaa 4 Febraayo Khamiis, horyaalka Ingiriiska kulan ka tirsan. Thomas Tuchel ayaa garaacay dhigiisa kooxda Tottenham, waxaana sidoo kale Tottenham kulankankii ka horreeyay ku kula baxeen Everton, hal iyo hal ayaa ka horreysay, 2-2 oo ay Chelsea ku adkaatay ayaa ka horreysay, 2-2 waxba oo Chelsea ay ku adkaatay ayaa kasii horreysay, 2 kale oo Chelsea ay ku adkaatay ayaa kasii horreysay, 1-2 waxba ayaa ugu dambeysay kooxda Tottenham inay ugu adkaatay Chelsea. Markii ugu dambeysay oo kooxda Chelsea la garaacay waxaana ay ahayd 8-dii bishii Janaayo 2019 maalin Salaasa ah, 1-2 waxba Chelsea ayaa looga adkaatay. Kulmadaasi ayaa ka mid ah kulmada la ciyaari doono caawa, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Leicester ay wada balansan yihiin Saturday ama Sabtiga, United iyo Evertonna sidoo kale waa ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale kulamo kale oo saaxiibtinimo ayaa la ciyaarayaa, iyadoo sidoo kale koobka olombikada adduunka ee dhanka wiilashana sidoo kale la ciyaari doonaa. Si yeeshee olombikada dib haddii aanu dhigno kulamo kale oo saaxiibtinimo ayaa la ciyaarayaa, waxaa ka mid ah Kalari ayaa waxay la ballansan tahay koox lagu magacaabo Olympia, sidoo kale Fenerbahce oo ka dhisan Turkigana waxay la ciyaareysaa caawa kooxda Dinamo oo ka dhisan Ukraine. Kulamada kale ee la ciyaari doona waxaa ka mid ah Napoli ayaa la ciyaari doonta Krakow, koox lagu magacaabo, sidoo kale Real Mallorca waxay la ciyaari doonta Huesca oo Spain ka dhisan, Cadiz oo Spain ka dhisanna Isla Atletico Madrid oo Spain ka dhisan ayay ballansatay. Southamptonna waxa ay la ballansan tahay Levante oo ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Southampton Bradford ayay la ballansan tahay, Ajax oo ka dhisan Netherlandna waxay la ciyaari doontaa Leeds United oo ka dhisan Ingiriiska. Valencia oo ka dhisan Spainna waxay caawa saddexda la ballansan tahay, iyo 30 daqiiqo kooxda Milan oo ka dhisan horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Kooxda Milan ayaa waxa ay la ciyaareysaa kulan tijaabo ah kooxda kubadda cagta Valencia. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid kale oo aad u xiiso badan, hase yeeshee kooxda kubadda cagta Milan ayaa loo qiimeeyay 44% inay ka adkaan karto Valencia oo ka dhisan Spain, halka kooxda Valencia loo saadaaliyay inay ka adkaan karto Milan 121%, halka barbaro lagu saadaaliyay kulankan inuu yahay 135% in barbaro labada kooxood ay geli karaan. Valencia iyo Milan markii ugu dambeysay oo ay kulmeen 2-1, kooxda Valencia ayaa ku adkaatay oo horyaalka Spain ka dhisan. Waxa uu ahaa kulankaasi Axad 17-kii Agoosto 2014, kulankaasi ayaan ugu dambeeyay labada kooxood inay wada ciyaaraan. Milan ayaa 2-1 lagu qarijiyay. Haddii aan dib u xusuusiyo kulankaasi xiisaha badan ee dhexmaray labada kooxood, goolasha waxaa markaasi u dhaliyay kooxda kubadda cagta Valencia oo goolka la hormartay Paco Alcacer 18 daqiiqo markii ciyaartu ay mareysay ayuu ku tuuray, hase yeeshee 28 daqiiqo waxaa barbareeyay Kazuki Honda, xiddigii hore ee xulka qaranka Japan iyo Milan. Goolka guusha kooxda Milan waxaa ka dhaliyay Rodrigo oo kooxda Valencia isaga tagay. Kulankaasi xiisaha badan ayaa sidaasi ku soo dhaladay, 2-1 ayaa looga adkaaday kooxda Milan. Sidoo kale kulankaasi waxa uu ahaa kulan saaxiibtinimo, waxaana uu ahaa markii ugu dambeysay labada kooxood ay ciyaareen kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale kulan kale ay ciyaareen labada kooxood Champions Cup ayuu ahaa koobka ka dhaca xil ciyaareed kasta markii uu dhamaado dalkaasi Mareykanka. Labada kooxood 2-1 ayay ku kala baxeen. Milan ayaa markan 2-1 ku adkaatay oo kooxda Valencia waa laga adkaaday Sabti 27-kii July 2013, kulankaasi ayuu dhexmaray labada kooxood, waxaana kulankaasi labada gool kooxda Milan ay ku adkaatay ku xusuusanaysa kooxdaasi xidigo magac ku lahaa kooxdaasi Milan, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Valencia sidoo kale goolka ka heshay xidig qadka dhexe ugu ciyaarayay. Milan ayaa sidoo kale goolasha ka heshay Inzaghi iyo sidoo kale Kaka. 2-1 ayaa loogu qarijiyay kooxda kubadda cagta Valencia oo markaasi ciyaareysay, 2 gool iyo gool ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta Valencia oo sidoo kale Audio Cup ama Championshipka dalkaasi Mareykanka uu martigeliyay sanad walba markay ciyaarayso ilaadan ayuu kulankaasi u dhexeeyey. 2 kulan ayay kulmeen, 2-1 ayayna isaga adkaadeen, caawa ayay kulan saaxiibtinimo ciyaarayaan, waana kulanka ugu adag ee la daawan doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Milan ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa
ciyaartooy fara badan ayay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda yurub ka doonaysaa, waxaana ka mid ah xidigaha kooxda Milan ay doonayso Isco oo u ciyaara kooxdaasi Real Madrid. Sidoo kale kooxda Milan ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa in sidoo kale ay la soo wareegto laba xidig oo u ciyaarta kooxda kubadda cagta Roma, kuwaas oo ka mid yahay xidiga kooxdaasi lambarka 22-aad u qaata ee Saniola. Waatay intaas, haddii aan kaga gudubno kulamada saaxiibtinimo ee caawa la ciyaari doono, sidoo kale waxayna hayaa warbixino kale oo xiiso badan oo ku saabsan sida olombikada iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo xidigaha kooxda Tottenham ee diiday tababarka. Liiskoodii ayaan idin hayaa, balse qadar daqiiqada ah aan dib isugu soo laabano. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa oo sidoo kale ka dhisan isla Premier League Ingiriiska ayaa waxaa shaacisay inay la wareegtay xidigii kooxda Bayer Leverkusen Paley, kaasi oo ka mid ah xidigaha kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kale Aston Villa Dean Smith macalinkeeda ayaa waxa uu xiiseynayay xidigani in badan, kaasi oo ku raad jooga si yeeshee 2025-ka ayuu sii xayashiis uu ku sii joogi doono garoonka Villa Park, xidigaasi Bayle ee u dhashay dalka Mareykanka. Aston Villa waxa ay Bayle kula soo siixatay 30 milyan oo lacagta ganiga Ingiriiska, sida wargeysyadu qaar ay qorayaan. Si yeeshee xidigan ayaa waxaa bedel wanaagsan uu noqon karaa ayaa la leeyahay xidigii kooxda kubadda cagta Aston Villa kabtanka uu watay Jack Grealish, kaasi oo kooxda isaga dhaqaaqay. Bayle oo ka mid ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa kasoo jeeda dalkaasi Jamaica, iyadoo sidoo kale xidigaasi uu dhaliyay 15 gool 15 goolna uu caawiyey 40 kulan oo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka xidigaasi uu ciyaaray. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa xidigaasi lumisay da'diisu waa 23 sano, waxa uu noqday xidigii labaad ee lacagta ugu badan ay ka baxayso kooxda Aston Villa xil ciyaareedkan 2021-2022 kadib markii kooxdaasi uu yimid Emiliano Buendi, kaasi oo Norwich City isaga soo dhaqaaqay, iyo Ashley Young oo sidoo kale kooxda dib ugu soo biray. Lionel Lyon waa mid ka mid ah xidigaha weerarka ugu fiican, ayuu yiri macalinka Villa Dean Smith, oo kaasi waxa uu yiri 39 gool ayuu dhaliyay Bayer Leverkusen tan iyo markii uu kusoo biray kooxda Genki Janaayo 2017-kii. Waxa uu ku soo raaxaystay kooxdaasi inuu u ciyaaro xidigaasi u dhashay dalka Jamaica. Hase yeeshee, Smith waxa uu yiri waxaan qolubteena ku sii sugnaan doontaa inaan celinno, ayuu yiri xidiga kooxda Aston Villa Jay Grealish. Marnaba qolubteena kama goyn doono, kaasi oo looga gacan haatinayo inuu u dhaqaaqo garoonka Itixaad Stadium. Kooxda Aston Villa xidigaasi ayay la soo wareegtay, hase yeeshee yaa xidigaasi uu beddel u noqon karaa? Jack Grealish ayaa la doonayaa ama lagu doonayaa garoonka Itixaad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester City. Pep Guardiola ayaa sidoo kale xidigan u gacan haatinaya. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican horyaalka Ingiriiska, waa ciyaaryahan weerarkiisu halis yahay, waxaana uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee abuuray kubadihii ugu khatarsanaa horyaalka Ingiriiska kooxda Aston Villa lagala kulmay. Hase yeeshee, xidigan ayaa ahaa sidoo kale midka labaad ee ugu caawinta badan isla gudaha Ingiriiska. Jay Grealish waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe weerarka, iyadoo sidoo kale xidigaasina uu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda. City waxa ay bixinaysaa 100 milyan oo lacagta Yurub ah, ciyaaryahankuna waxa uu noqon doonaa kii ugu fiicnaa oo kooxda City la wareegta labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, sidaas waxaa qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu dhaliyey 7 gool 12 caawinna waa uu sameeyey gudaha Ingiriiska. Wargeysyada sidoo kale kasoo baxay isla gudaha Ingiriiska uu ka mid yahay Daily Mail waxay qoreysaa in xidigaasi uu kusoo laabtay gudaha Ingiriiska kadib markii uu kasoo laabtay safar ama dalxiis uu ugu maqnaa gudaha dalka banaankiisa. Hase yeeshee, Villa ma doonayso inay qaadato wax ka yar lacag 100 milyan ah, ayuu yiri wargeyska. Xidigan ayaa ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray
kooxda Aston Villa waana mid ka mid ah xiddigaha loogu jecel yahay daawashadooda isla gudaha dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale xiddigan ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale uu yahay xiddigaha loogu doonista badan yahay isla gudaha Ingiriiska. Sidoo kale waxaa jira xiddig kale oo aada looga daneeyo isla gudaha dalkaasi Ingiriiska, waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu khatarsan caalamka hadda, waa Harry Kane. Waxaa looga gacan haatinayaa sidoo kale Manchester City. Labadan ciyaaryahan waxaa macquul ah inay isku koox noqdaan sida wararku ay sheegayaan. Kane waxa uu diiday inuu ka qayb qaato tababarka kooxda Tottenham. Jack Grealish waxa uu ku qanacsiyay inuu isaga tago kooxda Aston Villa. Labadooduba waxaa looga gacan haatinayaa garoonka Etihad Stadium oo ah maamulo macalin Pep Guardiola. Labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan oo Ingiriis ah oo matalaysay qaranka. Hase yeeshee, labada ciyaaryahan ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa loogu doonista badan yahay. Harry Kane balla aynu eegno, waxa uu diiday tababarka kooxda Tottenham dib ugu soo laabto kadib markii uu kusoo guuldareystay koobkii qaramada qaaradda Yurub ee lagu soo gabagabeeyey 2021 koob garoonka Wembley ee isla gudaha dalkaasi Ingiriiska. Tartanka qaramada qaaradda Yurub ayaa COVID-19 uu baajiyey sanadkii 2020 la qabtay ahayd. Hase yeeshee, 2021 ayuu tartanka dhacay. Hase yeeshee, kabtan Harry Kane kama dambeystiisii markii uu kusoo guuleystay tartanka waxa uu go'aansaday inuusan dib ugu soo laaban kooxda Tottenham iyo tababarka kooxdaasi. Xiddigan ayaa waxa uu doonayaa inuu koob qaado. Hase yeeshee, waxaa jira xiddigo waaweyn oo soo maray kooxda Tottenham kuwaasi oo falsafad aaminsan hal nooc ah. Taasi ayaa ah in tababarka ay diideen xiddigaha ugu caansan ay doonayeen kooxda Tottenham ay ka tagayaan waddadii ayuu ku socdaa Harry Kane. Taasina waxa ay daliil u tahay in Harry Kane uu xiran doono fanaanad kale oo aan ahayn ta Tottenham. Haddaba yaa ka mid ah xiddigaha diiday tababarka sida Harry Kane isagana tagay garoonka kooxdaasi Tottenham iyo kooxdaba? Waxaa ka mid ah Dimitri Berbatov, waxa uu ku biiray kooxda Manchester United, hase yeeshee waqti badan ayuu la qaatay kooxda Tottenham. Waxa uu maray waddada hadda Harry Kane uu ku socdo. Berbatov waxa uu diiday 2008 inuu tababarka kooxda kubadda cagta Isbaaniska ama Tottenham uu dib ugu soo laabto iyadoo looga gacan haatinayay isla magaalada Manchester. Hase yeeshee, markaasi waxaa doonaysay kooxda Manchester United. Waa uu ku biiray ugu dambeyntii Berbatov. Harry Kane ayaa sidoo kale hadda waddadaasi ku socda. Luka Modric, kubad sameeyihii xulka qaranka Croatia iyo kooxda Real Madrid, waxa uu ku biiray kooxda Real Madrid iyadoo uu diiday inuu tababarka xiddigaasi soo xaadiro. Hadda booskaasi waxaa taagan Kane. Tottenham waxa ay ka bixisay 30 milyan xiddiga ku guuleystay abaalmarinta ugu sareysa dunida Ballon d'Or 2012 marka sanadku uu ahaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa maalmahaasi xiiseynaysay ama ay ka dhexarkaysay in xiddigaasi guulo fara badan uu la gaari karo. Hase yeeshee, Luka Modric ugu dambeyntii waxa uu ku biiray 2012 30 milyan kooxda kubadda cagta Tottenham ee kooxda Real Madrid ee ka dhisan gudaha dalkaasi Spain. Waxa uu kula guuleystay 4 jeer koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Dalkiisa waxa uu geeyay markii ugu horreysay ee kama dambeysta koobka adduunka, waxaana uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee 10 sano ee la soo dhaafay aanan ku guuleysta markii ugu horreysay abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan dunida marka laga soo tago Messi iyo Ronaldo. Sidoo kale waxa uu noqday xiddigii ugu horreeyay ee qadka dhexe ka ciyaara oo ku guuleysta abaalmarinta in muddo ah kadib. Modric hadda waxa uu ku sugan yahay kooxdii uu kaga tagay Tottenham, waxaana uu gaaray meeshii ugu dambeysay ee kubadda cagta laga gaaro, iyadoo sidoo kale xiddigaasi uu isaga dhaqaaqay 30 milyan oo keliya. Waxaa hadda waddadaasi ku taagan kabtan Harry Kane. Sidoo kale Gareth Bale, xiddigii sidoo kale ku biiray kooxda Real Madrid, dib ayuu ugu soo laabtay Tottenham iyadoo amaah uu ku yahay. Waqti ayuu ku soo qaatay kooxda uu isaga tagay Tottenham, hase yeeshee Real Madrid uu ku biiray ayuu ku soo gaaray guulihiisii ugu waaweynaa ee kubadda cagta. Gareth Bale waxa uu kula soo guuleystay 4 jeer koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, Super Cupka dalkaasi Spain, iyadoo sidoo kale kooxda uu ahaa fure kulamo qaar ah oo koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League ay ku guuleysatay, sidii tartankii u dhexeeyay kooxaha ka dhisan Madrid ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Gareth Bale ayaa waxa uu ka mid ahaa xiddigii u matalayay Wales 2020 Euro
iyadoo sidoo kale xiddigaasi uu u dhaliyey kooxda Tottenham ee White Hart Lane ku ciyaareysay 2013 markii uu ka tagayay 21 gool. Hase yeeshee, inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ahayd mid kooxdaasi ay ku qarash garaysay 86 million oo lacagta geniga Ingiriiska, taasi oo u dhiganta 100 million oo lacagta Yurub ah. Bale ayaa sidoo kale ka mid ahaa xiddigihii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Tottenham, waxaana ugu dambeyntii kooxda Tottenham isaga dhaqaaqay iyadoo koob raadis uu yahay. Waddadaasi waxaa ku taagan Harry Kane oo diiday tababarka. Bale, Modric iyo sidoo kale Berbatovba waxay diideen tababarka inay soo xadaraan, waxaana ay ku biireen kooxihii ay doonayeen, waxaana ay ku guuleysteen markoodii ugu horreysay koobab. Bale ayaa ugu dambeeyay. Harry Kane ayaa ah hadda xiddiga labaad ee diida tababarka, tan iyo markii Bale uu diiday 2013. Bale markaasi waa uu isaga tagay garoonka kooxda White Hart Lane ay ku ciyaareysay. Hase yeeshee, xiddiga xulka qaranka Ingiriiska Harry Kane ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu aado koox cusub halkaas uu ku dagaalami karo. Weeraryahanka ayaa dhaliyay goolal fara badan, hase yeeshee koob kuma uusan helo, waxaana uu doonayaa hadda in uu maro waddadii ay mareen xiddigihii ka horreeyay kooxda Tottenham, kuwaas oo ku faa'iiday in tababarka ay diidan. Hase yeeshee, Gareth Bale ayaa ugu dambeeyay oo ahaa kii ugu dambeeyay ee diiday tababarka inuu soo xaadiro, waa isaga tagay kooxda. Modric ayaa ka horreeyay, Berbatov ayaa sida hase yeeshee waddadaasi furay oo ciyaartoyda kooxda Tottenham u furay in tababarka aysan diidin oo kooxda ay kusoo biiraan, kuwaas oo ugu dambeyntiina kusoo biira riyadoodana ay u rumowdo. Harry Kane ayuu ahaa kii ugu dambeeyay tababarka diiday. Aynu aragno meesha uu ku dambeeyay. Hase yeeshee, qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse qadar daqiiqada. Waa tahay kooxda Bayern Munich oo ka dhisan Bundesligaha dalka Jarmalkana waxaa ka baaqday tartankii xiisaha badnaa ee DFB Pokal, kaasi oo u dhexeeyay kooxo aada u xifaaltama sida Bremer iyo Bayern Munich. Kulankan ayaa ahaa kulan Bayern Munich ay ku xaqiijinaysay wareega hore ee Pokal Cup, kulan ay la ciyaareyso kooxda Bremer. Kulankan Bundesligaha kooxda haysata koobka Bundesligaha ayaa ah mid kulankaasi uu ugu baaqday COVID-19 awi. Qaar ka mid ah xiddigaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa aaday karantiil. Caafimaadkeennu waxa uu yahay mid annaka inu quseeya, ayuu yiri macalinkaasi kooxda Bayern Munich. Bayern oo sidoo kale soo saartay war qoraal ah ayaa waxay ku sheegtay in xiddiga kubadda cagta dalka Jarmalka uu ku dhawaaqay in kooxda Bayern Munich kulankeedii ee la ciyaar lahayd Premier uu dhici lahaa Jimcaha loo baajiyey COVID-19 awi cudurka coronavirus, iyadoo sidoo kale xiddigo badan uu ku dhacay oo ka mid ah isla gudaha dalkaasi Jarmalka. Xiddigaha uu ku dhacay waxaa ka mid ah xiddigaha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee sidoo kale lagu magacaabo Julian Brand, iyo sidoo kale Thomas Munier oo ka mid ah xiddigaha weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee sidoo kale kooxdaasi Dortmund. Julian Brand oo u dhashay dalka Jarmalka iyo Thomas Munier oo u dhashay dalkaasi Belgium ayaa waxa ay maqnaan doonaan 14 maalin ee soo socda kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Labada xiddig ayaa ka mid ah xiddigaha oo lafdhabarka kooxda Borussia Dortmund. Hase yeeshee, waxaa taasi ay macquul ay tahay in ay seegaan kulamo muhiim u ah kooxdaasi Borussia Dortmund. Gudaha dalka Jarmalka waxaa la sheegayaa in dib ugu soo laabtay cudurka COVID-19, kaasi oo markii saddexaad macquul ay tahay inuu soo laba kacleeyo. Hase yeeshee, xiddigaha kooxdaasi Borussia Dortmund siigi doona ayaa ka mid ah labadaasi xiddig, kuwaasi oo ka mid ah in ay COVID-19 ugu maqnaan doonaan 14 maalin. Bayern Munich xiddiga kale ayaa laga helay sheeshee lama shaacin, waxaa kulankeedii Premier ay la ciyaari lahayd uu u baaqday cudurka coronavirus awgii. Tartanka Olombikada ee wiilashaha ayaa sidoo kale meel xiisa badan maraya. Haddii aan halkaasi ka gudubno gudaha dalka Jarmalka iyo COVID-19, xiddigaha ku maqnaan doona koobka Olombikada adduunka ayaa waxa uu ugu socdaa dalkaasi Jabaan,
sihab samana iyadoo sidoo kale koobka uu ka mid yahay koobka lagu jecel yahay ee dhammaan dunida ay isaga u timaado. Koobka waxaa dhanka wiilasha kubadda cagta xalay ciyaaray kulamo xiiso badan. Brazil ayaa waxa uu la ciyaaray xulka qaranka dalkaasi Mexico 9 sano ka hor. Labadani dal waxa ay ciyaareen kama dambeysta tartanka olombikada adduunka, iyadoo xulka qaranka dalkaasi Brazil uu ku guuleystay tartanka markaas uu garaacay xulka qaranka dalkaasi Mexico. Labada dal ayaa aad u xifaaltama, waana laba dal oo ayn badan kubadda cagta soo wada ciyaaray. Xalay ayay ku wada ciyaareen Tokyo, hase yeeshee xulka qaranka Brazil iyo Mexico 120 daqiiqo oo ay soo horjoogeen. Ugu dambeyntii xulka qaranka dalka Brazil ayaa sheegtay inuu guul ka gaaro xulka qaranka dalkaasi Mexico. Kulanka ayaa ah mid ka mid ah kulamada ugu fiican ee labada kooxood ay ciyaareen, iyadoo sidoo kale Brazil ay doonayso inay noqoto dalkii afraad ee mar labaad ku guuleysta ama mar labaad ku guuleysta tartanka koobka olombikada adduunka ee kubadda cagta 121 sano kadib. Taasi ma dhicin si yeeshee xulka qaranka Brazil ee maaliyadda jaalaha caanka ku ah ayaa doonaya in taariikhdaasi mar labaad dunida uu qoro. 121 sano ayaa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay oo dal uu sheegtay in laba mar uu ku guuleysto. Waxaa ka mid ah dalalkaasi Great Britain, Hungary iyo Argentina. Hase yeeshee Brazil ayaa noqon doona dalka afraad haddii uu ku guuleysto mar kale koobka olombikada adduunka ee kubadda cagta. Spain ayaa sidoo kale waxa ay soo garaacday xulka qaranka dalkaasi Japan, kaasi oo ahaa dalka marti gelinaya tartanka. Xulka qaranka dalkaasi Japan ayaa hal iyo waxba ku guul dareystay kadib markii uu la ciyaaray Spain. Xulka qaranka Spain goolka waxa uu ka helay Marco Asensio. Hase yeeshee Spain xiddigaha u ciyaaraya 11 ka mid ah ama 6 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen ciyaartoy line up ka ahaa tartankii qaramada qaarada Yurub ee Euro 2020 lagu soo gabagabeeyay garoonka Wembley oo uu la tagay Talyaaniga. Spain xiddigaha u ciyaarayay waxaa ka mid ahaa koobkaasi iyo kan xiddigan shaashadeena kaga muuqday ee Petri, kaasi oo ahaa 17 jir mucjiso uu ku tilmaamay macalinka kooxda Barcelona macalinka xulka qaranka Spain Luis Enrique. Xiddigaha kooxdaasi sidoo kale u ciyaarayay xulka qaranka ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa xiddiga Michael Oyarzabal, kaasi oo ka mid ahaa xiddigihiisii Spain u ciyaarayay. Sidoo kale Yaban kuma guuleysan tartanka olombikada bilad kubadda cagta marka la eego markii ugu dhaweyd waxay ahayd markii ay ku dhammaysteen 2012 kaalinta afraad ee tartanka. Si yeeshee taariikhda weli ma aysan dhicin dalkan inuu ku guuleysto abaalmarin kaalimaha koobaad, labaad iyo saddexaadba. Hase yeeshee Japan waxa uu ku dhammaystay afraad. Spain iyo Brazil ayaa noqon doona kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo. Hase yeeshee intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu farsameynayay Najib, aniga Axmed Salaada ayaa halkan idinkaga soo jeedinayaa barnaamijka idin soo saaray. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.